السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبين ونكسن داود يا ليدي لهن سما واحد كسور دواتان وركي يا حبين وقضى بدا وركع وميم سنو عاكمدا وزيرك وحبر الشدة سريها يا وها وبيها قوسي قصده وحيود هورنا توبركا وجامعة جبوتي لغير كليه وركا عالم كنا كلها قد قرمت بدوبي وها هو كباران دقيلة تقالن كاها الكيكيهي سيدة قرهان ودمدا ساحل قرد أفريكا انتا سي وحي هيد قطبادي وركا هو ويناهي مكان نيسقي ودن بسم الله الرحمن الرحيم مدح ويناها جمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلة ايا دنبال حنبليا وحا ودري بقر كا سعودي عربية بقر سلمان بن عبد العزيز السعودة يدا او سعودي عربية لوغد البلدق يهمالين تاحوس كقراني مداه دالكاسي daweynaha jamhuuriyaddu dambaalka hambalyada ay u duray boqorka Saudi Arabia boqor Salmaan bin Abdul Aziz Al Saud waxa uu rajeeyay bashbash barwaaqo iyo horumar iyo in nabadgelyo ay ku waraan gudahaan ummada dalkaasi Saudi Arabia waxa madaxweynaha jamhuuriyaddu dambaalkaasi ugu rajeeyay boqorka in caafimaad qab iyo cimri dherer waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu dambaalkaasi la mid ah uu diray dhaal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Maxamed bin Salmaan bin Abdul Aziz xuska maalinta qaranimo ee boqortooyada Saudi Arabia awgeed warka kale dalka waxaa kamid ah maalintii shalay waxaa ka qabsoomtay kulliyadda injineernimada ee jaamacadda Djibouti munaasabada lagu daafuray dhaqaajista saddex waxyood oo jaamacadda laga hirgeliyay ama saddex filyar waxaana ay ku soo beegantay xilli la isku diyaarinayo sanad dugsiyeedka cusub ee jaamacadda waa munaasabadaasi gudoomiyay wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Ahmed waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada sare Abubakar Xasan iyagaas iyo gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed Xasan waxaa kale oo u joogay barayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha filyarada kala duwan ee jaamacadda iyo aqoonyahannada ka hawlgala jaamacadda Djibouti waxaana ay ahayd qayb saddex qaybood oo lagu ku soo biirayay jaamacadda Djibouti iyadoo dadaal horay loo galay sidii saddexdaasi qaybood ay ugu soo biiri lahaayeen oo kala ah qaybta jinis siviilka qaybta business administration oo ah amba ganacsiga iyo maamulka iyo qaybta xisaabaadka iyo accountability-ga waxaa sidoo kale la gudoonsiiyay saddex doktor oo kamid ah jaamacadda Djibouti shahaado sharafeed qaybka dadaalkooga gudoomiyaha jaamacadda Dr. Jaamac Maxamed Xasan waxa uu xusay oo mahadnaqay wasiirka waxbarashada sare sida markasta uu ula garab joogo wax walba oo ay u baahan yihiin waxaana uu ku booriyay mas-uuliyiinta iyo barayaasha jaamacadda Djibouti in dadaalkooga ay libilaabaan wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Ahmed oo madashaasi ka hadlay waxa markii hore uu mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda oo lahaa yuri fikirka iyo aasaaska jaamacadda Djibouti iyo kulliyadda injineernimadaba waxa uu xusay in saddexda qaybood ay yihiin qaybo iyo ku cusub jaamacadda Djibouti gudahaan aan ka jirin jaamacadaha Afrika ee dhinaca dalka afka Faransiiska ku hadlay Frankofoniga wuxuuna ku buuriyay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo barayaashuba in ay ka shaqeeyaan sidii aqoonta ardayda jaamacadda reer Djibouti ay kor ugu soo qaadi lahaayeen munaasabadaasi kadib waxaa warbaahinta waraysi siiyay gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed Xasan oo ka warramay in xurka munaasabadan waxaanu wariyaynaa maanta wax weeyaan xafladdan waxa lagu gudoonsiinayaa shahaadooyin saddex kulliyadood oo jaamacadda ka tirsan oo qolo maxay tahay sheer res la yiraahdo ay qiimeysay qoladaasoo maxay ahayd guddi heer caalami ah jaamacadda Djibouti ay yimaadeen ay ardaydi ay la kulmeen macallimiinta si gaar ah ay la kulmeen shirkadihii ay la kulmeen macallimiin ardaydi hore ka qalin jabisay jaamacadda ay la kulmeen programmadii la dhigayay ay si ballaaran oo faahfaahsan ay maxay ahayd u eegeen markaasi gudigaasi wuxuu gartay in shahaadadan aqoonsiga in qiimaha iyo kaalinta iyo tayada tacliinta lagu dhigo saddexda kulliyadood iyay garteen marka wax weeyaan horta waa guul waa farxad waa guul soo hoyatay jaamacadda Djibouti saddexda kulliyadood soo hoyatay waa guul soo hoyateena shacabka Djibouti maanta waayo maxay ahayd aqal walow Djibouti ee ardayba jaamacadda maanta ka dhigta marka waa guulaan aad aan ugu faraxsanahay mahadda waxaan mahad horta u celinaynaa wasiirka tacliinta sare oo mar walba la jooga
oo noog xaaladeedu og xog ogaal u ah iyo maanta maxay ahayd guushani waxaan doonaynaa inaan ugu hibeyno ugu deeqno madaxweynaha waddanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo oo mar walba na dhiirigeliya nagu booriya sidaan hore ugu socon lahayn maanta guushani waa guushiisii weeyaan jaamacaddan waa jaamacaddiisii guushani waxa gaadhay waa jaamacaddiisii ba gaadhay marka waxaan leenahay mudane madaxweyne naga gudoon guushaasi axadda hadduu alla yidhaahdo sanad dugsiyadii cusbaabaan bilaabi doonaa insha allah 2022 iyo 2023 marka waxaan leeyahay macalimiinta ardayda shaqaalaha jaamacadda sanad wanaagsan sanad dugsiyad wanaagsan geediga caafimaad ee dalka ay ka wadeen ururkan dawliga ahayn ee Boqor Salmaan ee Saudi Arabia ayaa la soo gabagabeeyay geedigan caafimaad ayaa waxa uu socday 19-20 bisha September waxaana uu ahaa mid ay dhakhaatiirta dhinaca takhasuska ay ka hirgelinayeen Djibouti gaar ahaan caasimadda waxaana ay ahaayeen dhakhaatiir takhasus ah oo dhinaca wadnaha ku takhasusay waxaana ay u sameeyeen baaritaano iyo adeega caafimaad ilaa lix dameeyo ubad reer Djibouti ah oo qaba dhibaatooyin dhinaca wadnaha waxaana ubadka ay baareen daadood ay u dhaxaysay hal habeen ilaa 15 jir waxaana ay ka hawlgalayeen dhakhtarka ku yaala degmada Balbalaah ee Sheekho waxa halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee dhakhtarkaasi Muuse Ibrahim Suga iyadoo u joogay madaxa waaxda dhinaca wadnaha ee dhakhtarka Sheekho Dr. Muxyiddiin Axmed Cumar waxaa horey ay uga fuliyeen ururkan aan dawliga ahayn ee Boqor Salmaan ee Saudi Arabia geedi caafimaad sanadkii 2022 ee soo dhaafnay bishii December waxaana ka faa'iideystay ilaa lix dameeyo ubad ah oo dhibaatooyin dhinaca wadnaha qabay iyo dhibaatooyin kale waxaana ay u fidiyeen adeegyo caafimaad oo baaritaano iyo sidoo kale qalinaba ay u sameeyeen waxa u joogay waalidada ubadkaasi hooyo ku u mahadnaqayay sida ay geedigaasi caafimaad wanaagsan ee ugu soo dhamaaday waxaa dabaalkaasi ka hadlay madaxa xafiiska dhinaca wadnaha ee dhakhtarka Balbalaah ee Sheekho Dr. Muxyiddiin Axmed Cumar oo ka warramay ahmiyadda iyo geedigani caafimaad saddexda cisho u socday dadaalada ay sameeyeen dhakhaatiirtaasi takhasusku xanuunada ku dhasha wadnaha ayaa dhakhtarkan Novital Sheekho ee Balbala lagu qabanayaa waa karaafaankii markaska oo baaritaano yimiday si ciyaalka ugu sameeyaan hadhuna wax ugu qabtaan maanta ilaa shalay ayuu socday karaafaanku ku dhawaad hadda ilaa dhowr iyo konton ilaa shan iyo konton qof wax ku dhow ayaa la eegay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin markaska Almalik Salmaan waana soo dhaweyn tan iyo bilowgii sanadka 2022 waxaa wakaaladda horudhigga wadooyinka Djibouti ee ADR ay ka wadaa wadooyinka waaweyn ee caasimadda dib u dayactir ballaaran waxaana dib u dayactirkaasi ay ka sameeyeen wadada Blaaska xaafadda Bikaduus ee degmada Balbalaah iyo wadada iyadoo tagta jaamacadda Balbalaah ku taala waxa kale oo dib u dayactir weyn ay ku sameeyeen wadada Kalabadha xerada ciidamada booliska iyo xaafadda Engela iyo sidoo kale Carrefourka ku yaala Engela waxaa dib u dayactir ay ku sameeyeen wadada iyadu marta goobta ganacsiga ee Nugapri ilaa iyo City Saudi waxaana dib u dayactirkaasi uu ahaa mid wakaaladda horudhigga wadooyinka Djibouti ay ku soo saareyso bilicda caasimadda waxaa daba munaasabadaasi u joogay gudoomiyaha degmada Bulcawsta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Bulcawsta gudoomiyaha degmada Bulcawsta oo ka hadlay ahmiyadda dib u dayactirkaasi ADR-na waxa uu leeyahay maanta waxaan joognaa gabagabadii dariiqa lagu furayay Burca Kibir marka hawl culus ayay xaggaasi ka qabteen hay'adda wadooyinka ee qaranka oo horeyna uga qaban jiray iminkana ka qabanaya shaqada culus ee hayaan waxaan u sheegaynaa dadka biyaha ku soo daadinaya dariiqyada inay ilaaliyaan waddanku waa waddankeennii bilicda iyo quruxda waan wada leenahay marka waxaan leenahay ciddii ka dhagaadeegta gacantii birta ay dowladdu way ku qabanaysaa cidda ka dhagaadeegta soo shubta gacan biraa lagu qabanaya waa takhsiirna waa la xidhayaana marka waxaan leenahay walaalahayow waddalkeennii waddanteennii dariiqaas idinku danid yahay kii caanusan ee kii caafimaad qaba xataa baayac mushtarkiinnii ayaa ku soconaya marka aan wada ilaashanno bilicda dalka madaxweynuhuna siyaasaddiisa ma joogsato horena way u socotay iminkana wuu wadaa wakaas lagu dhisay dalagyada qurux badan ee maanta joogno
وركا قبل هذا ذلك جودي سبيك هذه أنجر نكونفورتا ذلك دان كهرباء نجارهان مجال دا مدمى دا داخل وها هيدا هرسير هي قحطية ولا كاشن إسا أوناريسا أي قم قابيين أقون كروسي كأدن إلى أن تحقق ده ذلك مجان قل جدون كان بدتك تهريبك وأقون كروسي يعني همال قليه ميدوجا يوروب وأنا كقريب قاتيم إلا يصدق يلا بعدين كم دا تبي دا إذا ما دا بوليس كاشن دار مريجا يو ميلتريجا وأنا أقون روسيگانی اوها امید دیرد لگوساری حوجین ترین عدیگان که یه ایلانی تحقق داد که تهریب کتا و عکله و قیب که ها و دنولاشها داد که یک قویتیگه یک سد و کله بلشده ریج بوتی و آن قانون تو داد که به هنی خبر را کس عدهای دستی قویتیگه ای هر سر و آن اوها مید قیب که اهدین عدد که تهریب تیو میگن کلی دان که یک جبوتی مرا طبیعتا که لذون ایده مدا پولیس که یا جندار مریگه یا میلیتری گه یا نکقیب قاتی و آنها حقوقی سکب به نیا خبر کسی سوگو کس عدهای ده هر سر و آنها او کس عدهای گله معمول حساد که هی مقاله ده هر قبلت که داخل و حال کسی که لگو دومی که یعنی که قبل که داخل درس حسین و هاو مهند نقی های ده هر سر یا آنارسی میدوگه یوروپ از که کاش دای مشروع آنی و آن قیب ایو کیه ایور ورستا إلى أن تحقق ذاتك تهريبتا ذاتك مجنجر يدونك جيستي سواء الكاسي كهالله وكيل كهيدا هاش سير قوتيجا دونكا وعانا وحسيه إن مدة السعودية قن كرسيجاني وهامد وحبذا وكرسدين طبيعة هيدا مدة جبوتي بوليس كا جندار مريجا يميليتريا كواسي وأي يريكوا هيكو مركز تيلا مع عاملة dadkaasi tahriibta waxana si wanaagsan ay uga shaqeeyeen yuri daryeelka iyo sidoo kale la jaq sidoo kale dhawrista xuquuqda dadka tahriibta oo Djibouti ay ka mid tahay dalalka sida weyn u tahgaliya dunida warka wqooyiga dalka imika hadii aan gaadno magaalada caade ee Tijora waxa ka qabsomay kulan ballaaran oo qayb ka ahaa la dagaalanka waxyaabaha mukhaadaraadka waxa kulankaasi gudoomiyay prefect gobolka Tijora Hassan Dabeli waxa uu joogay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka Umar Hussein bulshada magaalada Cade Tijora ayaa ka soo qayb qaatay haweenka hawde dhaqameedka iyo dhalinta iyo culimada diinka sidoo kale cutubyada ciidamada booliska militaryga iyo gendarmeriga ayaa ka soo qayb qaatay wuxuuna qayb ka ahaa sidii dadka loogu baraarujin lahaa la dagaalanka waxyaabaha mukhaadaraadka ee daroogada kuwaasi oo wiiqaya nolosha bulsho dhaqaale ee dadka iyo sidoo kale dadka dhalinta oo iyagu ka dhalinta oo dhibaatooyin dhinaca waxbarashada ay ku imanayso waxaana ka hadlay prefect gobolkaasi Tijora oo ku booriyay waalidada iyo culimada diinku in markasta baraarujin geestooda iyagu ay sameeyaan waana ay hadd dood iswiidarsi ka qabsoomtay xarunta maamul hoosaadka ee magaalada Tijora oo bulshada magaaladaasi Tijora ay kaga xajoonaysay sidii dhammaadaysan looga hortay lahaa waayabaha mukhaadaraadka prefect Hassan Dabeliga dal magaalada Tijora oo halkaasii ka hadlayna waxa uu sheegay in kulamadan ay ahaayeen qulii doonaan kuwo joogto ah oo maamulka prefecture-ka iyo sidoo kale maamul hoosaadku iska kaashan doono sidii looga hortay lahaa waayabahaasi mukhaadaraadka oo waqtiga ugu dambeeyay ku soo badanaya Ayuri magaalada Cad ee Tijora waxaana ay tahay Ayuri dadaal wada saaran gabi ahaanba mas'uuliyiinta iyo bulshada raidka waxa habeenimadii xalay ka dhacay wadada iyadu isku xidha caasimada Djibouti iyo magaalada gobolka Tijora shil baabuur shilkaasi baabuur ayaa ahaa mid ka dhacay deegaanka Lagacasal waxaana uu ahaa baabuur nooca kaadkaadka oo magaalada Tijora ku sii jeeday waa baabuurkaasi ku dhintay qof ka mid ah dadkii saarnaa sidoo kale mid ka mid ah dadkii saarnaa ayaa dhaawac uu soo gaaray waana la geeyay qofkii dhaawaca dhaqtarka magaalada Harun Goboleedka ee Tijora waa ciidamada ilaalada xeebaha ee Gardekoodka oo adeegsanaya fadeedadooda dheereeya ay ku soo qaadeen iyagoo 10kii habeenimo ay xalay soo gaarsiiyay caasimada kadib waxaa ka sii qaaday hawlwadeenada dhinaca caafimaadka ee gurmadka degdeg ee Urgenceka waa hadaba ay sheegayaan mas'uuliyiinta dhinaca amaanka in dadka iyagu wadooyinkaasi adeegsanaya ay si taxadar leh u socdaan kuwaasi oo keenaya galaafashada dhimashada dad iyo dunyada
intaasi hadaan ugu imano wararka dalka wararka caalamka daawadaalsan qodobada wararka ku soo sheegnay magaalada New York ee xarunta golaha qaramada midoobay waxa ka socda kulanka guud ee 77-aad ee qaramada midoobay kulankaasi waxa ka qayb qaatay madaxda qaarada Afrika ee wadamada Sahel waana si weyn looga baarandagay la dagaalanka hargagixisada hogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn uga hadlay dagaalada ka socda wadamadaasi Sahelka ee dalalka Nigeria, Burkina Faso iyo Mali waxaana madaxda dalalkaasi oo halkaasii ka hadlay ay sheegeen in qaramada midoobay ay u hawlgasho sidii loola dagaalami lahaa kooxaha xaq jirka ee halkaasii ka dagaalama waxaa sidoo kale oo Hussein madaxda qaarada Afrika ee wadamadaasi in hawlgalka MINUSMA ee wadamada Sahelka qaramada midoobay ay sii gaarsiiyeen ciidamadooda in ilaa iyo 7 bisha Juun 2023 ciidamada ku fiidmadoodu ay ka sii hawlgalaan goobaha ay kala kula dagaalamaan kooxaha hargagixisada ee dalalka Burkina Faso, Nigeria iyo Mali. taas baa ugu dambeysay daawadeel warkii gaabin kan caawa waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanta ee kala qayb qaatay suutubinta tooska ee warkan warlamayntii ku kulmi doona waxaan tagaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.